الحمد لله رب العالمين ان marka la waxaan rabnaa inaan halkan idin kugu faafayno in shir jiraayid oo ku saabsan marxaladihii kala gudisnaa ee la soo maray ayaamahan ee ku saabsan geedi socodka iyo maamul dhisida dowlad goboleedka galmudug sida aad la socotaan ba waxaan soo marnay wada dheer oo leh maaragtay caqabado fara badan oo ay markasta ku gadaadnaa in wadadaas hore loogu socdo caqabadaha soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay inta laga helayo ilaa waxay u baahneyd in la xaliyo caqabadahaas alxamdulilaahi ilaahay baa mahad iska leh maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xaalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka galmudug qaarna ay dib ka yimaadeen qaarna ay yihiin kuwii sababay inay galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto saas daraaddeed maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii Janaayo 2020 waxaan rabnaa inaan la wadaagno arrimaha soo socda sida aad la socotaanba caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay aynaanan doonin inaan ka hor dhacno arrintii ku saabsaneed ahlu sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda galmudugta labaad ilaahay baa mahad iska leh arrintaas waan soo xalinay dowladda soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn akhiiranna kusoo dhammaaday in culimmuddiinka ahlu sunna waaljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamilayda siyaasadeed ee galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo isjiidjiid dheer kadib la xaliyo maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey ahlu sunna waaljamaaca maalintii jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay soo xaqiijinay kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda doctor sheekh shaakir oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda soomaaliya ay gelisay waqtiga iyo farsamada ay gelisay ayadana waa uga mahadcelinaynaa dib u dhisidda galmudug waxaan rabnaa marka maanta mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda galmudug in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idinla wadaagno kow inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020 soo xulistii xildhibaanada galmudug oo in muddo ahba la sugayay kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee galmudug waxaan kaloo maanta iyaduna aan noo dhammaanaya haddii alla idmo in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka galmudug intaas marka aan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa haddii alla idmo xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelinaa haddii ilaahay yiraahdo intaas ka bacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahaay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee galmudug kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada galmudug baarlamaanka labaad haddii alla idmo marka waxaan rabnaa inaan intaas inla wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsanaad ay tahay inaan bilownay broseskii intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabimnadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh